بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برامج كي موادين كا يميساني يدا أضالي عمال وغن حتى لعنا لسان إذا العلي وجديد عشيرة ودون لسان وعلنك ودفاع عسان وإميسا ميساني يدا سند كلبوكني يلبي لباتن. Dowladda Soomaaliland waxa ay ku talo jirtaa in la kharash gareeyo lacag dhan shilin Soomaaliland 2410 trillion sanadka 2022 oo aanay ku jirin deeqaha caalamiga ah hay'adaha ganacsiga ee dowladda iyo dowladaha hoose, taasi oo u dhiganta kororsiimo dhan shilin Soomaaliland 310 billion oo la mid ah 14.7% marka la barbardhigo miisaaniyadii sanadkii 2020. Qoondaynta kharashkani waxa uu ku saleysan yahay kala mudnaansiinta qorshaha muddada dhow sida falcelinta lagaga jawaabayo xanuunka COVID-19 iyo yoolka muddada dhexe iyo muddada dheer ee dowladda sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ama NDP-2 iyo fogaan eega qaranka ee sanadka 2030. Waa maxay ilaha uu ka iman doono dakhliga miisaaniyadda sanadka 2022 iyada oo aynu u eegayno sanadkii hore ee 2021? Qorshaha ku talagalka dakhliga ee sanadkan 2022 waxa uu ka imanayaa cashuuraha iyo ilaha dakhliga kala ah. Cashuuraha dakhliga iyo macaashka farqiga sanadaha 2022 iyo 2021 waa 7.4% oo wadartana ka noqonaya 2.2%. Cashuuraha mushaarooyinka iyo shaqaalaha farqiga 2022 iyo 2021 waa 16.9% oo wadartana ka noqonaya 5.1%. Cashuuraha agabka iyo adeegyada faraqa 2022 iyo 2021 waa 17.9% oo wadartana ka noqonaya 33.4%. Barnaamijka muwaadinka iyo miisaaniyadda intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Muuse Warsame Guuleed iyo anigaasi Jaamac Ciise idin la socodsiinay. Barnaamijku waxa uu mahadcelinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland.